مرحبا اكسوك سورة وده حقا عالم اكسوك دبنه تعال كستا واربعين تفلقين تاني سوسع وطبعان اكسوك دبدونا سادع عند المشروع يمي اللي تاريق اقوينا ابيد ايه تركيقا يمي تحنان تركي ودافر ريمالين كور او ازرايل اي مرايكو اي كانحان وعنا كمي ده مركب اي كوشسك اقوين نوعيس عالمك او عيد بادو تركي كاول قلي اي سيدوك اللي حرود بانتو كونك عصب ايه تركيقا اي وكولا ترتمي بانتو كونك مرايكك وديار قروبة madaxweynaha turkiga erdogan ayaa furay maalin ka hor saddex ka mid ah mashruuca militariga ugu weyn ee turkigu hawlgeliyo ay ku jiraan maraakiibta gujiska ee noocyada ugu horeeya caalamka iyo sidoo kale xarunta difaaca turkiga ee pentagonka ee midaynaysa dhammaan waxa difaaca turkiga talaabo dariiqa ah lagu wanaajinayo ciidanka awoodda badda ee turkiga ciidanka badda turkiga ayaa soo dhaweeyay barkibkii ugu horeeyay noociisa ee gujisa oo turkigu u dhiso oo lagu magacaabo TCG Barry Rice حفلات بلارن او كدعدي اكسس شيبيان او كقيب قلم دحنا تركي اردوغان ايا لغو حسيها ولقل انت مركب كتي سي شي بير ريس حفلات دن اي سيدوك اللغو صوبة دقاي شنكلا او مرايكيب او قوشي سي او نو عيسا او تركي او ديسايو يدا سيدوك المركب كن او كورو قاضي او دي قاعد تانك عيد مدى بدا تركي كا لمان قارة داها الدوني دا تاز او سيدوك الموجنة سيدو ودك ايقو قانتا يدفاع عيسا بدا يدا اللو مريو حسو سيارك او دانيكا iyada madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku dhawaaqay inuu yahay qorshaha dalku uu ku xoojinayo awooddiisa badda badmareenkan ugu weyn noociisa adduunka waa qaybaha istaraatiijiyadeed ee ugu horeysa ee ciidamada badda TCG Barry Rice oo maanta si toos ah ciidamada Turkiga ugu biiray waa kii ugu horeeyay oo ka mid ah lixda maraakiib ee gujiska ugu muhiimsan Turkiga ayuu madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay xafladda gaarsiinta ciidamada Turkiga ee markabka ugu weyn ee gujiska iyada sidoo kale madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay in dhawaan ciidamada Turkiga la gaarsiin doono markabkii ugu horeeyay Abid ee yeeshan ciidamada Turkiga sidoo kale uu dhiso Turkiga waa maraakiibta wax burburiya ay weeliyaan ku dhawaaqida xilliga la daafuray xarunta cusub ee Pentagonka Turkiga markabkan gujiska ee rais wuxuu ku qalabaysan yahay shahaadooyinka ugu horumarsan ee dhigiisa adduunka oo dhan waxaana markabkani Barry Rice uu awood u leeyahay inuu ku jiro badda gunteeda muddo aad u dheer iyadoo aan loo baahnayn in uu soo baxo dusha ee biyaha ayuu raaciyay Erdogan badmareykani Barry Rice waa kii ugu horeeyay ee fasalkiisa oo Turk uu bilaabay 2019-kii iyadoo dhererkiisu uu yahay 68.35 mitir madaxweynaha Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo kor u qaadida ciidamada badda ee Turkiga oo xoogan oo waxtar leh si ay u difaacaan badaha ku hareeraysan Turkiga ayna u kordhiyaan awoodda ee Turkiga ee badaha fogfog waxaan ka warqabnaa in si nabada loogu noolaado dhulkeenna waynaan haysanaa ciidan badeed oo xoog leh oo waxtar leh labadaba dhulkeenna bloogga iyo juqraafiga fogfog ayuu madaxweynaha Turkiga Erdogan isagoo sheegay in Ankara ay qabatay shaqooyinka caana oo military oo ku saabsan warshadaha difaaca 22 sano ee lasoo dhaafay inta xugugu u hayay xisbiga AK wuxuuna raaciyay in Turkigu uu qorsheynayo in laba markab oo gujisa oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee fasalka markabkani uu sidoo kale Turkigu hawlgelin doono labada sano ee soo socota kuwaasoo kale ah Hisar Reisi oo gaarsiin doona ciidamadiisa 2025-ka iyo sidoo kale markabka gujiska ee Murat Reis oo gaari doona ciidamada Turkiga 2026-ka waxaan xoojin doonaa awooddeena ciidamada badda anagoo geynayna ciidamadeena dhammaan maraakiibta gujiska la dhisayo badda Ijaan ay sidoo kale ku nuuxnuuxsaday madaxweynaha Turkiga iyada oo ka hadlayo badda ay ku muransan yihiin Greega inta waxaa dheer madaxweynaha Turkiga ayaa rajo ka muujiyey in la gaadho riyada 138-aad ee dhismaha xarunta maraakiibta Turkiga ee Meltdown waxaana ku biiri doonaa wadamada hormuudka ka ah adduunka ee samayn kara maraakiibta quusa ee ugu waaweyn oo noo gaara qodobada kale ay tahay in la iftiimiyo sidoo sheegay madaxweynaha Turkiga ee ku saabsan dhismaha markabkani Barry Rice ayaa in shirkado badan oo ka mid ah warshadaha difaaca Turkiga ay qayb ka qaateen qandaraaska ee dhismaha maraakiibtani taasoo keentay in khibrad ballaaran laga helo mashruucan dhismaha maraakiibta ee Meltdown waxaana madaxweynaha Turkiga uu raaciyay in dhammaan awoodaha ee hubka ee markabkan uu koobaysan yahay uu yahay mid gudaha Turkiga lagu dhisay waxaana ka mid ah gantaalada la hagayo ee Atmaka iyo Gazjin markabkan ayaa koobaysan ilaa iyo 8 gantaal oo badda gunteeda laga rido iyadoo sidoo kale awood u leeyahay inuu ka hortago oo ku ogaado badda gunteeda maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha helikopterka waxaa sidoo kale lagu qalabayn doonaa gantaalada badda Turk uu dhisay ee Kaya Torpedo kuwaasoo dhowaan muujiyay waxtarkooda waxaana higsanaynaa in baddeenna aan ku ilaalino nidaamyada iyo hubka ee Turkiga.
ايود مدحنا تركي اردوغان مدحنا تركي يهوس كحرق اندنا تركي لغو الالن دونا تيردا قرنكا يأودا بد تركي اردسي سيدا مركب كتيسي جي انا دولا ومركب كوري اي تيردا قادة او تركي هول قليي او الالن دونا دي اي دعدو خطر هودا يسيدو كلا بد اردوغان يسيدو كلا كودو واقع اسما مركب كتي اف 2000 ومركب توح بربريا اي قوري اي تركي اردسي oo lagu dhisay xarunta Istanbul Shipyard oo lagu talagalay in lagu kordhiyo awoodda difaaca ee dalka dhinaca badda xuquuqdayada iyo danaha ay aan ku leenahay adduunka waxaan ku ilaalin doonaa Hajjad Kaselma Baraqdar TB3 Ankatri iyo kan iyo raaciy madaxweynaha Turkiga iyadoo ka hadlayay diyaaradaha dagaalka ugu muhiimsan ee tishaabooyinkooda Turk uu sameeyay oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka qarsoodiga ee jeelka shanaad iyo saddex nooc oo ka mid ah droneka Turk uu dhisay كان ميدك ugu muhiimsan sida ka salaalma TB3 iyo Ankatri inta ka dib madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in xarunta badankoonka Turkiga ay ugu weyn ay mideyn doonto difaaciyada Turkiga ee hawlgali doonta 2025 wadnaha magaalada Ankara waxa ka socda taalada astaanta oo ah hamiga militaryga sii kordhaya ee Turkiga iyo himilooyinka istaraatiijiyadeed xaruntan casriga oo lagu magac daray badankoonka Turkiga ayaa lagu soo ururin doonaa wasaaradda difaaca ciidamada militaryga dalka iyadoo la sheegay inay tahay mid ka mid ah xarumaha taliska ciidamada ee ugu horumarsan adduunka aasaaska dhismaha militaryga ee lagu magac daray Pentagonka Turkiga waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Turkiga Erdogan dabayqadii Agoosto ee 2022 iyadoo lagu wado in la dhameystiro sanadka 2025 Erdogan ayaa u arkay inay tahay qalcad mideyn doonta hoggaanka difaaca ee Turkiga isla markaasna ka shaqeyn doonta awoodda ciidan ee qaranka ee masraxa caalamiga ah iyadoo lagu garto nashqada gaarka ah cabirka xaruntan iyo sidoo kale tignoolajiyada horumarsan xarunta difaaca Turkiga ee Pentagonka ayaa ku taala magaalada Ankara iyadoo ay ka koobnaan doonto 890,000 oo mitir oo laba jibaaran ayna ku dhigan yihiin wasaaradda gaashaandhigga taliska guud iyo dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga mashruucana ayaa markii hore Turkigu u qorsheeyay in dhammaystiro sanadkii hore balse waxaa soo food saartay dib u dhac kadib markii qandaraaslayaasha Turkiga ay u leexdeen si ay u dhisaan dhulka ku waxyay loobay dhul gareerkii ee ku dhuftay Turkiga bishii February 2023 Erdogan ayaa si cad u tilmaamay in xarunta cusub ee Pentagonka Turkiga ay cabsi gelin doonto cadawga sidoo kale kalsooni ay siin doonto xulufada Turkiga awoodda xaruntuna waxay dhaafi doontaa cabirka xarunta Pentagonka ee Mareykanka waxna yeelan doontaa dhismayaal iyo xafiisyo ku hareeraysan iyadoo wasaaradda isbeddelka iyo cimilada Turkiga ay qayb ka qaadanayso si wax looga qabto isbeddelada cimilada tan waxaa ka mid ah in la beero 13,000 oo geed dhul 20 hektar oo ku dhow dhismahaasi isbeddelada cimilada difaaca waxay u baahnaayeen in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda difaaca ay yeeshaan hal dhismo waxaana ku soo gabagabeynay inaan u baahanahay xarun noocan oo kale ah gaar ahaan xilli ammaanka internetku ay sii adkaanayso ayuu yidhi Erdogan waxaan u baahanahay in caalamka aan siino calaamado kala duwan oo ku saabsan difaaca ayuu raaciyay madaxweynaha Turkiga